بسم الله الرحمن الرحيم halkaan caa waxa ka dhacay kulan afur oo isku yimaadeen qaybo kamida ama inta badan xildhibaanada maamul goboleedka galmudug 89ka iyo gudoomiyaha baarlamaanka oo halkaan ugu sameeyay kulan afur oo uga tashanayay arrimaha galmudug galmudug waa maamul wada leeyahay 12 beelood oo ka tirsan dadka dega galmudug ayaa wada dhistay taladoodana ayay ka go'day annaguna waxaan nahay wakiiladoodii waxaan diyaar u nahay in galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo la isku yimaado dawladda federaalkaana ay hoggaaminayso dadka ka hadlaya arrimaha galmudug sida maamulka Puntland waa maamul aan darsinahay waxaan ka codsanaynaa arrimaheena gudaha inaysan ku mashquulin maamulka galmudugna ay farax kala baxaan sidii wanaag weyn ugu soo dhexgeli karaan laakiin si khaldan ama inay yiraahdaan maamulka galmudug arrimihiisa gudaha baan ka hadlaynaa way ku khaldan yihiin annagu arrimahooda gudaha kama hadalno mana doonayna inaan ka hadalno midda xisbiyada siyaasadda ee dalka waxay ka rabaan inay doorasho ka galaan galmudug way u baahan yihiin arrimaheeda gudahana wanaag inay ku soo dhexgalaan way leeyihiin sida sharciga iyo dastuurku u qabana galmudug xilligeeda wuu dhammaaday hadduuna ku egyahay doorashayna diyaar u tahay annagoo xildhibaanadii ay soo doorteen maamul goboleedka ahna waxaan diyaar u nahay in xildhibaano cusub la soo xulo ama annagu aan soo noqono ama kuwa cusub ha soo doortaan dadku ayagaa xor waa cidday keensanayaan laakiin inay xisbiyada siyaasaddu arrimaheena gudaha faragashadaan oo ka hadlaan way ku khaldan yihiin wanaag way ugu hadli karaan laakiin xumaan ugama hadli karaan diyaarna uma nihiin faraxnayna nagala baxaan baan sheegaynaa hadday danka leeyihiin way galmudug haddaysan danka lahayna waxay rabaan iskaga hadlee hadle suukana keenay fadhigan uma fadhiga baarlamaanka ee gudoomiyaha baarlamaanka galmudug state oo caawa halkan afur lagu sameeyey waxay go'aan ku soo gaareen ama go'aan ku qaateen ama soo dhaweynayaan wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka bayaanka ay soo saartay habka doorashooyinka ee maamulada galmudug iyo mataqaana ahay Jubaland aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay baarlamaanka galmudug state galmudug waxaa lagu dhisay halbeegoodu wuxuu ahaa 12 beel hab beeleed lagu dhisay sida federaalku baa ku dhisay galmudug laguma dhisin ururo isu tagay galmudug laguma dhisin maamulo isu tagay galmudug waxaa lagu dhisay beelo waxaan shacbiyadda ogeysiinaynaa galmudug iyo dawladda federaalkaaba in galmudug sharciga lagu dhisay in lagu soo celiyo laguna dhiso waa ka rajeynayna waan uga fadhinaa dawladda federaalka inay taageerto taas galmudugna lagu dhiso haddana baarlamaanka galmudug waxaan diyaar u nahay mandate ka dhammaaday in la dhiso maamulka galmudug taas waa meesha tan kale waxaan ka cabanaynaa maamulka dariska aan nahay ee Puntland Puntland waxaan ka cabanaynaa inay faragelin ku haydo galmudug inay dhibaateynayso inay kala qoqobayso inay dhibaatada galmudug ay ka shaqeynayso Puntland ay tahay waxaan ka codsanaynaa maamulka bal Puntland ee cusub inuu faragelinta ka daayo galmudug dhismaheeda taasaan ka codsanaynaa waana taageersanahay dawladda federaalka bayaanka ka soo baxay ee dhismaha galmudug mandateed oo dhammaaday waa soo dhaweynaynaa haddaan nahay baarlamaanka galmudug state ee lagu dhisay magaalada Cadaado ee xarunta ku meel gaarka ah ee baarlamaanka galmudug state.